Salaamu alayhi wa alaykum wa rahmatuhu wa barakatuhu kulanti wanaagsan meel walba joogtaan iyo si kasto aad nala socotaan halkani waa dunida 24 aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo Soomaalida waxaan halkan idin ku soo gudbin doonaa daawadayaal wararkii ugu dambeeyay ee dagaalada ka socda deegaanka Garbaciise ee dowlad deegaanka Soomaalida kana tirsan gobolka City iyo wararkii kale ee waddanka Ethiopia intaba meel walba joogtaan ku soo dhawaada marka la dunida 24 si share garay subscribe no saara like ta sidoo kale to wixii fariimiya aragtida waxaan ugu reebi kartaan dhinaca hoose ee fariimaha barta Facebook iyadana waxa idin ka codsanayna waa dunida 24 inaad si share garaysaan sidoo kale tana aad like ta saartaan wixii aragtayna halkaasii noogu reebtaan meel walba joogtaan waxaan idin leeyahay daawadayaal waad ku mahadsan tihiin la socoshadiina iyo waliba sida wanaagsan ee aad uga qayb qaataan mar walba barnaamijyada aan halkan soo gelino anagana warar dhexdhexaad oo xaqada ku saleysan ayaad naga taqaanaan mar walba hadii uu Guulo saamaxo meel walba joogtaan mar kale to soo dhawaada habeen wanaagsan ayaan hawada idin kale nahay dagaallo kala duwan ayaa waddanka Ethiopia ka socda waxaana ugu horeeya dagaalada ka socda deegaanka Anfarta iyo sidoo kale deegaanka Waqooyiga waddanka Ethiopia ee Tigray gar ahaan gobolka Raaya ee xuduuda uu la wadaago deegaanada Amxarada dagaaladaasi maalmihii la soo dhaafay inkastoo ay saameyn ku yeelatay cimilo xoogan oo ciiriyama oo tii xitaa diyaaradaha waddanka Ethiopia baajisay ah dhibaatooyin kala duwan ay u keentay dagaaladaasi ayna u xogaa halkaasi istaageen ama meelaha qaarkood arrimahaasi saameyn ku yeesheen sidoo kale tan dhinacyadu ay diyaar garow aad u badan ku jireen haddana dagaaladu si xoog badan ayay u sii socdaan waxayna dhinacyadu wali kala sheeganayaan guulo kala duwan oo sida uu sheegay afayeenka xisbiga amaba kooxda TPLF gataajo rida wakaaladda wararka AAB maru la hadlayay aniraahda AFP in ay waxba kama jiraan tahay sheegashada dawladdu ay ku sheegatay in guulo waaweyn ay ka gaartay dagaalada maalmihii u dambeeyay halkaasi ka socday gataajo rida ayaa waxa uu sheegay in iyagu ay yihiin kuwa guulaha ugu badan gaaray hadii ay cid guulo gaartay waxa uuna sheegay in dhinaca anfarta dagaalka ka socda uusan ahayn dagaal rasmi ah balse uu yahay mid aad loo taxadarayo in dhibaato shacabka gaartana laga cabsanaayo halka uu sheegay in deegaanada almata deegaamooyinka hoostagana halka dagaalada ka socda ay yihiin kuwo ay iyagu ku gacan sareeyaan dhul aad u badan qabsadeen hadda wixii ka dambeeyana ay ku sii wajahan yihiin deegaanada amxarada dawladda federaalka Ethiopia dhankeeda waxay sheegtay in iyadu guulo waaweyn ka soo hoysay ayna la wareegtay magaalooyin kala duwan oo ku yaala deegaanadaasi deegaanka amxarada waxaa ka socda diyaar garow aad u ballaaran oo la xiriira in ay ciidamo qorayaan tababarana ay sameysanayaan dadka shacabka iyo dhalinyarooyinka iyo waliba shaqaalaha maamulka amxarada oo doonaya in ay dagaalkani ka qayb qaataan maamulka amxarada ayaa waxa ay sheegeen sida uu madaxweynahoodu shaaciyeen dhammaan hubka la qaato xisbiga APN oo ka jawaabaya arrintaas iyada ah aana xisbi mucaarad ah oo ka jira deegaanka amxarada amaba ay amxaradu leeyihiin ayaa waxaa la soo bandhigay mas-uuliyiintooda oo ku hubaysan qoryaha noocyadooda kala duwana sheegayna in maadaama madaxweynuhu ku dhawaaqay dagaalka ay dhankooda doonayaan inay ka qayb qaataan ayna xurayaan deegaanadan waxa uu sheegay madaxweynaha deegaanka amxaradu in tababaradu ay sii socon doonaan sidoo kale tan ahaan loo kala hari doonin dagaalka waxaa dhankooda istaraatiijiyada kala duwan ciidamada deegaanka amxarada ku soo biiriyay saraakiishii dhowaan la magacaabay uu hogaminayo tafare maamo oo laga dhigay hoggaanka ciidamada gaarka ee deegaanka amxarada ciidamada deegaanada kale ee Soomaalidu ay ka mid tahay ayay dadka qaarkood sheegayaan in dagaalka ayna si xawli ah ama rasmi ah u gelin balse inta badan taageero un la siinayo xoogaga deegaanka amxarada iyo waliba sidoo kale kuwa militariga oo dhankooda iyaguna maalmahan oo amxarada sida ay wararku sheegayaan dagaaladii halkaasi ka dhacay ama dhinaca amxarada ka dhacay lala soo kacay aadna loo sii riixay ay taageero weyn u fidiyeen dibna loo fariisiyay kooxdii TPLF waa sida deegaanka amxarada iyo waliba sidoo kale qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga iyo dawladda Ethiopia ba ay sheeganayaan
diyaar garowga iyo dabaaldegyada iyo waliba dibadbaxyada kala duwan ee lagu taageeray ciidamada military ee waddanka Ethiopia ayaa wali ka sii socda gudaha waddankaasi deganada kala duwan ayayna dibadbaxyadu si toos ah uga socdaan kuwaasi oo dhamaantood la sheegay in hawlgalka lagu la dagaalamayo TPLF lagu taageerayo xogaga TPLF ayaa dhankooda diyaar garow xoogan halkaasii ka wada waxa ayna doonayaan in marnaba aysan candhuuftooda dib u liqin inta ay deegaanadooda wada qabsanayaan inta badan dagaaladu marka laga reebo deegaanka canfarta oo la sheegay in ay uga gol leeyihiin dagaalka ka socda in ay halkaasii ku bajajariyaan amaba ku cabsiyaan dagaalka dhinaca kale ka socda dawladda iyo dhinacyada kale ee la dagaalamaya haddana waxa ay dadaalka ugu badan ku bixinayaan inay si toos ah ula wareegaan deegaanadooda ay amxaaradu sheeganayso ee gobolka Raaya iyo waliba qayb kale oo waxa kale oo deegaanka Tigreega laga soo sheegayaa dhibaatooyin kala duwan oo dhinaca tacadiyada xuquuqda aadanaha hay'adda jamciyada qurmaha ka dhaxaysa ayaana halkaasii sheegtay inay baahiyo kala duwan ka jiraan jumcada soo socota ayay sheegeen inuu ku eegayay gargaarkii ay hay'adda cunnada adduunka ugu talagashay dadka danyarta ah ee Tigreega ee dhibaatooyinka kala duwan dagaaladii halkaasii dhawaan ka dhacay ka soo gaareen waxa ay sheegeen in baabuur aad u tiro badan ay ku xayiran yihiin gobolka canfarta kuwaasi oo dagaalada halkaasii ka socda xuduudaha canfarta iyo Tigreega ay soo gaari waayeen gudaha inay u soo galaan ay suurta gali weyday madaxa hay'adda qaramada midoobay arrimahaasi u qaabilsan ayaa waxa uu sheegay in hadii ay ilaa iyo jumcada gargaar soo gaari waayo ay ilaa iyo 700 oo kun oo dadii dhibaatooyin kala duwan la kulmi doonaan ayna baahiyo iyo waliba tacadiyo kala duwan oo ay macaluush ugu horeyso ay arki doonaan waxa uu ugu baaqay dawladda federaalka iyo waliba dhinacyada isaya intaba in la fudeeyo gargaarka bini'aadamnimo waana mid ka mid ah waxaabaha maalmihii u dambeeyey baa ka soo kordhahayay hay'adaha jamciyada qurmaha ka dhaxaysa taasi oo hay'addu ay sheegaysay in ay dhibaatooyin iyo culaysyo kala duwani haystaan dadka shacabka iyo iyagu waliba sidii ay gargaarka u gaarsiin lahaayeen sidoo kale dagaalada gudaha waddanka Ethiopia waxa ay dawladda ku kiciyeen amaba ay ku keeneen in ay ciidamo qorto military ah oo tiro badan dawladda federaalka Ethiopia waxay sheegaysaa inay diyaarinayso military hor leh oo jiil cusub ah ideology cusub ama fikrad cusubna qaba lagana saaro TPRF iyo TPLF ciidamadii military-ga ayaa sidii la rabay noqon waayay sida ay dawladda federaalku sheegtay kadib markii ay qalalaasooyin iyo xiisado kala duwan ay soo wajaheen dawladda federaalka Ethiopia iyo waliba dhibaatooyinka kala duwan ee halkaasii ka socda waxayna dawladdu ku taltal jirtaa inay isbeddel weyn ku sameeyso ciidamadeeda military-ga toddobaadkii aan ka soo gudubnay kumanaan ciidamada military-ga oo dhalinyaro cusub oo la qoray ayaa ka qalin jabisay kulliyadda ugu weyn military-ga waddanka Ethiopia waxa magaalada Addis Ababa maanta bandhig weyn loogu qabtay dhalinyaro kale oo tiro aad u badan kuwaasi oo la sheegay in ay u bilaaban doono tababar ay ciidamada military-ga ee waddanka Ethiopia uga mid noqon doonaan dadaalada ugu badan ee dawladda federaalka ay wado ayaa waxa ay yihiin in ciidamada federaal ah oo military oo rasmi ah kuna shaqeeya fikradaha xisbiga barwaaqo iyo waliba sistamkan cusub oo arintaasi laga shaqeeyo ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Cali oo qoray bartiisa Twitter-ka iyo Facebook-ga soo dhigay ayaa waxa uu sheegay in haybada kaliya ay waddan leeyahay ay tahay ciidan military ah oo rasmi ah oo wanaagsan waxa uuna taasi ku amaanayay ciidamada military-ga waddankiisa mudooyinkii u dambeeyayba waxa uu soo dhigay fariimo kala duwan oo dhiirigelinta dhanka ciidanka maadaama waddankiisu dagaalo ku jiro una doonayo in ciidamadiisu ay guuleystaan ciidamada military-ga ee waddanka Ethiopia ayaa dhankooda sheegay in ay ku jiraan diyaar garowgii ugu dambeeyay ee xoogaga TPLF ay kaga difaaci lahaayeen waddanka waxa ayna sheegeen in lagu garabsiyo in xoogaga TPLF wax laga qabto dibna looga celiyo in ay waddanka Ethiopia dhibaatooyin ka baxsan inta ay hadda geysteen waa sida ay dawladdu hadalka u dhigaysaa marlamaha military-gu ay joojiyaan sidoo kale waxa iyaduna jirta in ciidamada military-ga ee waddanka Ethiopia ay ka dhursugayaan
una fiirsanayaan lana socdaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ciidamada TPLF waxa ayna sheegeen in hadii ay isku dayaan in ay ka soo gudbaan xuduudda deegaanadooda sidoo kale tana ay isku day ku sameeyaan in deegaanka amxaarada u soo gudbaan ama ba ay kan canfarta dhibaatooyin ka sii geystaan wadada isku xirta wadamada Jabuuti iyo Ethiopia ay qabsadaan ay taasi xisaab kala kulmi doonaan sida ay ciidamada militaryga waddanka Ethiopia sheegayaan intaas aan ku soo gabagabeyno barnaamijkan oo la xiriiray guud ahaan xaaladda waddanka Ethiopia waxaad daawan doontaan barnaamijyo kale oo iyagana aan uga hadli doono arrimaha diblomaasiyadda wadamada geeska ku soo kordhay iyo waliba xaaladda waddanka Ethiopia si weyn wadamada caalamka hadda ugu baraarugeen madax ur goboleedkiigadana waa arintaas wadamada geesku Abiy Ahmed uu ka mid yahay uu kala hadlay iyo waliba sidoo kale dadaalada reer galbeedka iyo barnaamijka aan uga hadli doono dhinaca dagaalada ka socda deegaanka canfarta tan iyo kulanti dambe waa baahda dunida leh nabadgelyo.